كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Marka meen in darere islaabti taana ay tii foon foorka. Memaraan ay sida ninka dambeeyta surunay beelka 21. Unaanu ku shaqeynay example 1.15. Memaraayna marka product to some am some to product identities aan sa fiiriyan. Lamadaas gaayda ay doing as a product ama tarne un haysana. Biyamayn Qur'aani as a some difference. Wadar ma farqi ama han Qur'aan. Saaso kale guy doing some or difference amal in jiran iyona meen quraani aasi product yan quraan marka product to some formulas ke mostly ay ku dhaasaranayn waa sin iyo cos iyo kulug leeta tangent tamin ka jarto iyodana farqayd ku weelana cos a cos b sin a sin b sin a cos b cos a sin b marka walaal yar derivation ka keysho fiirnay tan horo madu koowad ay gaadanayn cos a balas b ya gaadana ay ka daraanayn cos a minus b haa sa daraan madoro after that wala nin baa fiiriyan mise wiidiyane cos a balas b maynoon furfuray cos a balas b maynoon furfuray cos a cos b cos in case inta had minus ato inta balas ato la to minus ana class minus la lay sin a sin b sam furfurana marke giibtor cos a plus b m furfurana cos a cos b minus sin a sin b sam furfurana balas la lay cos a minus b maynum furfuray cos a cos b oo inta minus atiyana balas ana class balaas arana marka sin a sin b tan saan furfuran haska darni marku ilaan balaas wal isbedela mishaynas marka isla baayn sin a sin b minus a yo sin a sin b yo balaas isla baayn inta ingiray cos a cos b yo cos a cos b cos a cos b adrek dar cos a cos b ay siyaasayn 2 cos a cos b yala equal la marka madoor a iska darti cos a plus b cos a plus b ya ila ka darayn cos a minus b cos a minus b marka si tan una angalna cos a cos b angalna ma ya isna 2 cos a cos b is equal to cos a plus b plus cos a minus b in tangaysan sayno cos a cos b da unun hel intay ki jara marka 2 lamada intan qibiyan saas oo kale intan qibiyanayn lamada san qibiyan lamada dhinib marka inta meelana lamay lamada isla baayn si toos imeelayn ku baayn cos a cos b iniya lamada ta inta marka hor garay shaban 1 kan goy 1 of valen oo sayno 2 haysada one over 2 into qaybtan dambe ma raanayn cos a plus b plus cos a minus b san quraan markay san haysan tan hor meel ka soo noqon aragna cos a cos b meen quraan one over 2 into cos a plus b plus cos a minus b san furfuran marka hadu cos a cos b ma dil fiir isku dhawayn waa product inta plus jirto product to sum way markay product to sum way maysamay cos a plus b ee darayn cos a minus b ee darayn cos a plus b meel aan furfuray cos a cos b minus sin a sin b saan furfuraanay
ek daraane marka cos a minus b yen ma furfuranayn cos a cos b minus adin diyat inta balas anagdas balas sin a sin b lele sin a sin b balas ayo sin a sin b minus israasi cos a cos b ek daraayn cos a cos b may siyaasi marka 2 cos a cos b madoor a ek daraay cos a balas b ya ek daraayn cos a minus b marka maadaama aan 2 cos a cos b haysto si cos a cos b bisi aan hela dhinka salaamadaasan geebiyay lama ilaamadan oo cancel cos a cos b ingiraas oo lamid ah wan kan inta gari hooseeyo 2 daanas geebi waa ma dhabto 2 into cos a plus b plus cos a minus b tan san ku shaqeyn saaso kala geebta lamaad iyo oo minus a fiiriyan meel lahan cos a plus b fookan ay ku jaraanayn cos a minus b ya ku jaraan tiya daaska darni tan ku jaraan marka cos a plus b ku jaraan cos a minus b meesu idaane cos a plus b meelum furfuraay meelum furfuraay cos a cos b meen salana sin a sin b cos a minus b meelum furfuraay cos a cos b oo laal inta meen satintayna gadaas balaasana gadaas balaas lele sin a sin b san quran marka minus san inta ka dhawnay inta hada balaas hada minus kala minus sin isbedelas tan balaas hada minus kala wayna minus sin isbedelas after that hanga diginay cos a cos b balaas iyo cos a cos b oo minus israayn minus sin a sin b oo minus sin a sin b arintoni ku gaad meena gadaasayn minus 2 sin a sin b all limit eh mador a sha jarayn cos a plus b ya ay ku jarayn cos a minus b tan aan ku jarayn markii inta is qabta main give y minus 2 inta is qabta main give y minus 2 din kasta minus c minus c israasi a ingiray markii inta sin a sin b all jing eh hashar goykan 1 over ama negative 1 over 2 into yelana aysa toosayn ku bayin cos a plus b minus cos a minus b tan saan furfuraan sa samayay ku noorki namadaas qaayid in buugani emoji ay iyo in kala fiirunay cos a cos a cos b maan furfuraan eray waa tan koowaad 1 over 2 cos a plus b plus cos a minus b taaso saaso kala sin a sin b maan furfuraan leeyah 1 over 2 cos a minus b minus cos a plus b dibuu mushaynaas markii minus qaadan minus gudaha ku furaan meeraan sin a sin b is equal to minus gudaha ku furaan 1 over 2 into dhamarka minus tan gudaha ku furaan bis meeraan cos gemigan basis bedele a minus b minus sidii hadas cos la leey into a plus b saan mu jaana markii saan samayn taato buugna si ayo waa min ilaas sin a sin b 1 over 2 into cos a minus b minus cos a plus b saan mu jaana hadii la hadlo si minus sin sidii adon ku wareen falaas tan la amarisi si toosan baas wareer laan cos a plus b ay ku jaray cos a minus b hata in jarta hol aan minus sin tan ku furna falaas tan la amarisi cos a minus b ay ku jaray cos a plus b si toosan marka tan aan baas tijaabi insha Allah marka cos o balaas iyo minus eh marna iska dari marna sha jari sin fiiriyan yen wala ni ba fiiriyan marka tan hore ku marayaan sin a tan sidaydu sin a plus b ay ka daraaneen sin a minus b haa iska daraan marka meesu idiyane sin a plus b meelum furfuraay meelum furfuraay sin a cos b sin ati balaas ta balaas leeyo balaas meerana cos a sin b sin saan furfuraan sin a plus b meelaan furfuray sin a cos b balaas cos a sin b saan furfuraan saaso kala balaas leeyna marka sin a minus b meelum furfuraay sin a cos b oo minus ta minus marka minus meel leeyo cos a sin b yen saan furfuraan after that cos a sin b balaas iyo cos a sin b oo minus eh isla bahayn inta ingiray sin a cos b iyo sin a cos b iska daraanaysa inaga daayna 2 sin a
cos b is equal to that madora ilaas gadaray sin a plus b yay ilaa gadaray sin a minus b anas gadarni 2 sin a cos b is equal to sin a plus b plus sin a minus b madora saas samayn si sin a cos b unan hel and give you into 2 saaso kale into 2 and give you 2 dan 2 dan cancel a ingiray marka sin a cos b is equal to that into 1 ka jar 1 ka 2 dan give wa 1 over 2 into sare in ku bay sin a plus b plus sin a minus b tan saan furfuran sin a cos b kasta maan furfuro doone 1 over 2 into sin a plus b plus sin a minus b saan furfuran bogen sin kala fiirnay sin a cos b n c a n 1 over 2 into sin a plus b plus sin a minus b waatay markeen abado ingirsin sin a plus b ayin gat sin a plus b wada iska darni tokodan ku jaraan yaa ku jaraanin sin a minus b yaa ku jaraan walaan in baan u fiirnay sin a plus b goonin furfuran sin a minus b goonin furfuran lamada dhinaba sin a plus b meel um furfuray sin a cos b plus cos a sin b sum furfuran meen sanin ay markii entan yaala sin a minus b meel um furfuray sin a cos b minus marka minus cos a sin b yen sum furfuran after that minus ko lownay hada minus intro ko low minus sin isbedelas hada minus intro ko lowan balas an gadaas markii saasa ka baas therefore meerane sin a cos b balas iyo sin a cos b iyo minus israasi cos a sin b hada ka dar cos a sin b lam cos a sin b isla wa 2 cos a sin b 2 cos a sin b inteeda hel madhor a shajarnay sin a plus b ya a ku jarnay sin a minus b labada ha shajarnay marka si cos a sin b dan lan hel intan give you 2 intan iska tan give you 2 2 sare 2 hoose isreesi si toose ingiray marka cos a sin b inee dijingeta sareega 1 wa 1 over 2 into sin a plus b minus sin a minus b tan yen sanagdaas marka waa qaydada afaraad oo barakto to samayn madal feeri yen san jarta afarta buwaanu cos a sin b may kelaalen 1 over 2 into sin a plus b minus sin a minus b saaso kala cos a cos a sin a cos b tan yen sin a cos b may kelaalen 1 over 2 into sin a plus b plus sin a minus b saaso kala sin a sin a sin b may kelaalen 1 over 2 into cos a minus b minus cos a plus b taasina saasan furfuran ama qaybtan gudambeed cos a cos b eh cos a cos b may laan mushaqay 1 over 2 into cos a plus b plus cos a minus b yelele markay marka ifta sayda maduna maran example kan gudubay example ku meelay right may qoraasay right or right may qoraasay leeyay focus 75 focus 75 degree sin 25 tan men qoraase as a sum or difference of two functions si fan saanada lama fan saar isu geynti ama kala goynti on gor marka ma haysana 2 cos 45 cos 25 sin 25 mis weydiyane gaayto tan nagda weydiyane cos a sin b gaayde cos a sin b waa 2 sin cos a sin b tan marsiyana marka eeda marsiyana gaaydida sarahan meeraan han ingaat cos a sin b orto nagda cos a sin b meel um furfuray 1 over 2 into sin a plus b minus sin a minus b
san furfuraan noo og meelba aada ka arag inay 75 ka bedelaan meelba biir ka arag inay ka bedelaan in 20 ka bedelaan si toosan ka bedelaan marka una gaaydadan inta in gaaleen half haysan wana futu haysan waan inno fadaay sidii wadarta ama fargiga oo ongorna lama fan saar amal marka qiibtan in gaad booski ay haysanayn kos e 20 in gaajart booski biir in gaajareen 25 gaajart Marco Fortan Benanke Nimbi. Forse de Benanke Nimbi. Kai dan se tose ne kogat. One of the two into Yellen. Sign an ingat work. Sign A. Boski A ni kijereng. Tolatishan kijert. Balas relay. Boski B ni kijereng. Latishan. Main seran. Sign A means B. A kijere tolatishan. B ni kijereng. 25. After that, Boski Ninger. Wadi meel maran ma isamaynay one of two qaydada in kale sanaytay sign a a waa talwaatishan b ni laatishan minus sign a means b a waa talwaatishan b ni laatishan hadda marka qaybta isku fudaynay by 2 meego waa 1 by 2 ni 2 meel dun 2 aan ku baas 2 into yalana sign ha ma dad iska dar ay sa toosin in siyaasayn 100 100 minus LA give task air is in a minus sign an ingat had the shell yana minus yas a yana 50 mark 50 yana ziyasa marka minus yas a uno distributive property the exudan guda ku fornay wa main jartain a into b minus c amalo main for furani a b minus a c equal line 2 equal 1 is sign sign bola ko dhawaan waa 2 sin 100 minus 2 ko dhawaan sin 50 minus 2 sin 50 degree lan san gaabiyan sanad buugna si ayo 2 sin 100 minus 2 sin 50 marka meel leya we can convert the product to some identities into equivalent useful forms that enables us to write some as product sa so kala by doing kan product to some ka taabka ilon dhakan diyan goro korna si hadri ila weela marka yoono hana marka may hayna afarti hab product to some hayn hana ta gaal doon inag laayna some to product hana dumana ku dhufshaan jaran yo ku dhufshaan jaran ya as some or difference amara lan gore amoda amara lan muujiye am difference aan lan gore laakin ad hanta gaaldan yo some am yo difference eh marka meel aan gore as product amara lan goraan yon fiirnay silan sameeyo ana tamaana product to some ana tamaana laayn some to product marka some to product si aan sidii aan sameeyno mador limitation aan sameeysan ana ku gaad la maharaf xy ni ku gaad xy ka sameeys ka dara ay wani ku turjumaysa saaso kala xy ka selection yaron b ni ku turjumaas madinu proofan marka tan gaaydadu madona x ka dhisnay madona y ka dhisnay naan faal doonan x ka kumarayaan elimination method maran by y balaas madin israasi x hole ka dara 2x israasi marka sareeyeen yaala e gibto kor e ali ka dara doona b a balaas b le mayso toos in gubtay 2x is equal to x a balaas b ay imbat 2x is equal to marka a balaas b yahay sida si x tun la angela inta meel aan giibey lam inta niska ta meel aan giibey lam lamay lamadan cancel therefore mi ban x ka araga ay ka bedelay a balaas b divide by 2 mi ka san x ka araga ka bedelay qiimaha x ka dhisi qiimaha kala y ka dhisi marka qiimtaas ay haysadeen x balaas y is equal a qiimta marka si y tan la kadiso x tan la baabi waajibu marka qiimta ma dir roognay minus ku dhaway minus x ku dhaw waa minus x minus minus y ku dhaw balaas y minus b ku dhaway minus b ani ngir marka oo sanin ku hariig balaas x iyo minus x iskan salaayn y di y la ka dar 2y oo la mid ah hang iska dar leey marka waa a minus b iska dar iyo bashal go hayn marka ma ila 2y is equal a minus b si y tu la angela intan give yana 2 intan give yana 2 la mid dhina 2 iyo 2 cancel marka a ingiray y is equal
a minus b divided by 2. You understand very well. Y is equal a minus b over 2. Mark, had madame on product to some of the good only, some to product on the falain. I doing a galley. I'm in a donor now. While some to product the formulas. Hani ku qad mark mirkas ay kaarna ay ku bedelan x balas y mir x minus y kaarna b ku bedelan marka in gaala sin sin x balas y ya ay ka daranin sin x minus y ana is ka daran wala nin bolan sin x balas y tan bis eh melum furfuray sin x cos y balas cos x sin y sin x balas y salaam furfuray saaso kala balas lana sin x minus y melum furfuray sin x cos y minus cos x sin y yen sam furfuran sin x balas y melum furfuran sin x cos y balas cos x sin y balas lana marke sin x minus y melum furfuran sin x cos y minus cos x sin y wala cancel ma cancel markada eran sin x cos x sin y balas iyo cos x sin y oo minus isreesi sin x cos y sin x cos y qadar wa 2 sin x cos y equal ma door s qadar tay sin x balas y ay ila qadar ay sin x minus y hadda marka qiibtan iska tintaan in marsi meeraneen sin x balas y dadka qadar sin x minus y ay dimada tan 2 sin x cos y salal sin aan igaad bark x balas y fiiri x balas y mi kasir kaarga idi ka bedelay eh sin a walana mark balas sin aan igaad meel b x minus y de kaarga wana idi ka bedelay mark b sin a balas sin b leey equal leh 2 sin aran x min kiigdo x waa ta mark booski x ay ka bedelay a balas b divided by 2 booski sha saraf meela a balas b over 2 cos agaad mark y booski sha bedel booski y ay ka bedelas a minus b over 2 a minus b over 2 agaay duwa ta mark tamanka meena qadaasayn sum to product y fiir aanse balas ay jirti balas ay isni hada marka 2 sin a balas b over 2 times cos a minus b over 2 isku dhawayn product halka ay dhisayn gobti talamaat meero korneen sin x balas y ay ku yaraaneen sin x minus y marka taa furfuran sin x balas y meelum furfuray sin x cos y balas cos x sin y saan furfuran sin x balas y meel sintin dik marke sin x minus y meelum furfuray sin x cos y minus cos x sin y tan saan furfuran marka minus aan gudaan ku fur inta balas ay tahay minus kulo minus aan qadas tan minus aad minus tan kulo balas in isbedelas tan isku cancel marka ay ku wareeranay oo sin quarik sin x cos y balas ayo sin x cos y minus oo cancel marku ee tan koy cos x sin y cos x sin y ka daray waa 2 cos x sin y madore ay shan yarnay sin x balas y ya ay ku yarnayn sin x minus y aan fiiriyana marke ibtan intaani marsi marke sin x balas y minus sin x minus y is equal to 2 cos x sin y salan marke sin tan ay ku bilaaw x balas y fiiri meerbaad x balas y ka arag ay ka bedelaan se a minus lay sin marka meel x minus y ka argon b ka bedelan inta marka is equal 2 into dh cos eras in the place of x x ay ka bedelan a plus b over 2 y ka bedelan a plus b over 2 sin ay ngat in the place of y ay ka bedelan a minus b over 2 wa to marka bilaaw ki asaaradi meel kala mu ku sheenahay
lama qaydin bati ay haysadeen sin a bal sin b haysada saaso kal sin a minus sin b haysada ay dhiman cos a plus b iyo cos a plus cos b iyo cos a minus cos b lamadaan sin dhiman marka meela qiibtanna ay ku qad cos a plus b cos a plus b yaa ay ka daraaneen cos a minus b tanguna furfur man furfurane cos a boski a b e qaaday x y maadaama samto product aan roog intan minus y cos x plus y ay ka daray cos x minus y marka ma ila cos x cos y minus sin x sin y tan salam furfuray cos a minus b tan agaat yana ma inuu furfuray cos x cos y plus sin x sin y tan salam furfuran marka wal ishaaj jar moosha jarnay meel oo ay shaag gooyay sin x sin y minus ayo sin x sin y plus cos x cos y hadii ka dar cos x cos y ana galaasin 2 cos x cos y equal la marka ma doona ilaas ka daray cos x plus y plus cos x minus y aan as ka tani ma daasa in bay 2 cos x cos y ni bati marka eraan ek dibta sintaning marsi cos x plus y hadii la ka dar cos x minus y anything at all 2 cos x cos y 2 cos x cos y rijing it marka qiimtahan iga cos leh x plus y waa 2 meel baad x plus y ka aragtay ka bedelaan sa a cos a y plus cos meel baad x minus y ka aragdoon b ka bedelaas equal la markum 2 cos leh to meel baad x ka aragdan waa 2 x kasta ay ka bedelaas a plus b over 2 ka bedel markum a plus b over 2 cos shagaaday meel buu y ka aragdoon ay ka bedelaasayn a minus b over 2 cos a plus cos b yana saan furfuran cos a minus b yana indhaman waa the last one insha Allah marka ay haysanayn cos x plus y leey ku jaraan haddana cos x minus y hana sha jaraan tan guunu furfurku baadeen taas ku jar meerana cos x cos y minus sin x sin y cos x plus y salaam furfuray cos x minus y maayno furfuray cos x cos y point minus it intan erno minus erno minus sin x sin y intan minus erno mana intan minus inta plus ana gadaas laakiin minus inga u baa ko dooy inta plus ay minus intan minus ay intan plus ay minus ay isbedelas sadaraade meel leeyah cos x cos y iyo cos x cos y cancel sin x sin y iyo negative sin x sin y ay ku bay negative 2 sin x sin y madoor ay shajarnay cos x plus y yaa ay ku jarnay cos x minus y marka si sin x sin y tan lan helo dibtan horti inta marsi cos x plus y minus cos x minus y and in kubay negative 2 sin x sin y equal la marka cos in gaad milban x plus y ka arag a ka bedelay minus le minus milban x minus y ka aragon b a ka bedelay therefore may la minus 2 sin le milba x ka arag idi ka bedelay a plus b over 2 sin la lana milba y ka arag idi ka bedelay a minus b over 2 ay doon kiyoon afarta haba oo product to samka eh saasan aglaayn qiibta horo eh sin a plus sin b maan furfuraanayn 2 sin a plus b over 2 cos a minus b over 2 saaso kala qiibtan oo eh sin a minus b maan furfuray 2 cos a plus b over 2 sin a minus b over 2 tan saaso yaan cos a plus cos b maan furfuray 2 cos a 2 cos into a plus b over 2 times cos a minus b over 2 tan saaw saaso kala iyo tan ay ku fadayn sin a sin b
yarok fale kos a minus kos b yarok fale gibtan gibtan gidan beet sababte sin a sin b wala sheegi sin a sin b balaas tan koowadu sin a minus sin b tan lama ta koowade buuga tan gidan beet oo sin a minus sin b eh meere ilu fadeen kos a minus kos b yarok fale ona lan furfuro minus 2 sin a balaas b over 2 sin a minus b over 2 saasan furfuraan markaa ansa marka example ka yinga dambe example ka haysade right make what I say sin 2 theta minus sin 4 theta as a product of two functions on gor sidii taranta lama fan saar amal on goran neeri example king dambe ay haysade all is a sin 2 theta minus sin theta sin 2 theta minus sin 4 theta is it ma door mi suri rias gaida tag nak inta ka jarta gaida tag nak inta inta naga das sin a minus sin b yo mana hado ti 2 theta bos ke she a on koranta 4 theta bos ke she b on koranta sin a minus sin b taamul markum sin a minus sin b menum shaka 2 cos a plus b over 2 times sin a minus b over 2 saasan gushagen marka ayta tan tan asimaalan therefore give tan otir ila tan ayngat sin a minus sin b menum shaka 2 cos a plus b over 2 times sin a minus b over 2 equal in number kum tang le halyan 2 dan in gat cos a la cos a mil ba er kar ga ing jaren 2 theta balas ala mil ba ni b kar ga ing jaren 4 theta over 2 ala on say hawai sin number kum a bos ki she ing jaren 2 theta minus boss ki bin ay ka jare mark 4 theta divide by 2 anana equal le 2 an in nak cos 2 theta plus 4 theta ene ka das 6 theta divide by 2 sin mark 2 theta minus 4 theta ene ma datan 2 theta divide by 2 adu mark simplify samay noy 2 cos into 6 2 ngibi wa 3 theta sin la na entrena kada sin minus theta sin of negative theta la na marka qal shi uga adila alla sin tan bi mushe angle kan mosli us nagada negative nagada binanka ko idon therefore mera nen sin of negative theta ela angorein negative sin theta angoran by using odd and even functions saasan quran equal marka 2 cos inta in yaren 3 theta 2 cos 3 theta tan gibtan o sin of negative theta si tos en gor koren negative sin theta minus ta ko marias marka tan inta balas en garsan minus tan adi balas ko do wa minus may la marka 2 cos 3 theta sin theta u dambeynta saan furfure waa minus 2 cos 3 theta sin theta la maana function iska oo ditaab eh mostly odd and even function iska ma dili rooga marka soo aragda sin of negative theta ila angoreyn negative sin theta cosec of negative theta ila angoreyn negative cosec theta tan of negative theta ila angoreyn negative tan theta cot of negative theta ila angoreyn negative cot theta amel iskare marka odd function is alare the next one cos of negative theta ayda man nagada yusu cos theta la jingay saaso kala sec of negative theta usin ay dijin aya sec theta layo ayon ila askaray even functions
invention is an variant hada marka sign of negative theta negative sign theta saasan quran inshallah maalum maalmo kuma da brush oo gidi doono ilaahay marka meela ka khatame sum to product iyo product to sum ka isa dambiyo hafan galka ilaahay bila tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh radat kullu at-tuyuri wa zahat dunya al-huduri ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ونقول للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين.